doorashooyin kala duwan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa lagu doortay laba hoggaamiye xilibanaa ay ansixiyeen gudoonka doorashada ee uu dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha oo xukunka ka idlaaday ayaa maanta 4 sano ee soo socota madaxweynaha Jubaland u doortay Axmed Maxamed Islaan dhinaca xisbiga isbeddel doonkana waxa ay madaxweynaha Jubaland u doorteen Cabdirashiid Xidig dhalinyarada aqoonyahanka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay natiijooyinka isbarbaryaacaya ee doorasho ee ka soo baxay maamulka Jubaland. Runtii waa nasiib darro. Waxaan malaynayaa in laga baxay nidaamku macnaha ay wax walba aanay u fiican yihiin. Waxaan cadeyn u tahay in weli Soomaalida kursi jacaylkii inay ku dhiranayso. Adduunka kursi jacayl waa ka jira, waa la tartamaa, istaraatiijiyad iyo nidaam la soo bandhigaa. Dan maalintii ay ku doortaan tiimka wakiilada ama golaha shacab ahaa codeeyo ama dadweynaha codeeyo one man one vote ahaato adduunka nidaamkaas uu ku kala baxaa marka anaga wali waxaad u maleysaa wali inay ka taagan tahay macna cadkan oo ama ku cunay ama ku ciiday tiin la dhihi jiray marka nasiib darro aan dhihi lahay arrinta labada madaxweyne ee Jubaland waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho hadaan ka hadlo dareenka Jubaland iyo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo runtii challenge badan u dhaxaya xukuumadda dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland runtii shacabka reer Jubaland waa shacab nabad jecel waa shacab aanan jecleyn runtii in yaani dhibaatada waddanka inaysan dib u soo laabto marka dareenkayga waxa waaye inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal oo loo dhan yahay runtii saakay annaga ma jecelin in dib loo laabto oo dhibka laga soo maro waan ognahay dhammaan deegaanada kala duwan ee Jubaland marka waxaan u rajeynayaa dadka xildoonka ah ee labada xil oo ah doonaya waxaan u rajeynayaa guul iyo isbeddel horumar leh iyo Jubaland oo wanaagsanaatay waxaa macquul ah in laba hoggaamiyo oo labada isku taytol hal meel kuma wada joogi karaan kuma wada noolaan karaan inuu isku dhac ee dhibka imaan karo de nimanka siyaasiyiinta dhibkii wadaan saameyn ku yeelan karaa isla markaana caqabad ku noqon karaa dadka deegaanka halkaas ku dhaqan aad maana waxaan nahay waxa Jubaland ka socdo guud ahaan arinta Kismaayo waxa ay walaac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo kuwaasoo ka cabsi qaba inay ku dul dagaalamaan hoggaamiyashan xukunka isku haysta Maxamuud Soofaysana Shabelle TV Muqdisho